barasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur ayaa gaadiid cusub ku wareejiyay dawladda hoose ee degmada Boon ee gobolka Salal gaadiidkan uu barasaabka gobolka Salal ku wareejiyay maamulka dawladda hoose ee degmada Boon ayaa ahaa gaadiid loogu talagalay in loogu adeego bulshada degmada Boon ee gobolka Salal xafladdii lagu kala wareegayay gaadiidkaasi oo lagu qabtay xarunta dawladda hoose ee degmada Boon ee gobolka Salal ayaa waxa madashaasi hadalla mahadnaq iyo dhiirigelin bay isku jira ka jeediyay barasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur runtii aniga maanta dareen gooniye bay leedahay dadka waan ka duwanahay waayo waxa ay dareen gooniye igu leedahay maanta waxaan arkayaa Boon mid tahay oo ay meel wada jeedo arrintaasi annaga kulli dawladdu dee waxay ugu jeceshahay meesha gacmaha la haysto ee wax la wada qabsanayo ee inta lagula hadlo dan kaliya isku mid lagala wada hadlayo maanta Boon TV ka muuqata Ilaahay baan inoo suurageliyay annagana farxad baynoo tahay halka waxa yaala laba gaari labada gaari horta marka koowaad Ilaahay baan mahadnaqayna mar labaadka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo go'aamiyay kabkii degmooyinka loo sameeyay in horumarka galo wasiir Maxamed Kaahin aad baan ugu mahadnaqayna oo noo fududeeyay iyo bangiga dawladda oo labadaas noo fududeeyay intaa marka laga tago waxaan aad ugu mahadcelinayaa mas-uuliyiinta degmada waxay go'aansadeen in lacagta muddo sanadii 6 bilood ah afka iska xiraan oo ayna kabka dawladda dhex bixisay ayna waxba ka doonin arintaas sidoo farxad gooniye bay inoo wada tahay dhamaanteen waxa kale oo idnaan arintaa markan ku jirnay soo dhameeyay saldhigii waan anaga iyo wasiirka iyo wasiirka xigeenka iyo maayarka degmada iyo gibis la wada kaashanayna arintaas halkii ku jirtay in laga soo saaro arintaan waxaan mahadnaqayna qolada dawladda hoose ee degmada Boorama si fiican baa aqbaleen way ku darsadeen qorshihii iyaga laftirkooguna way imanayaan saldhigina waa la ino bilaabay Maxamed Jiciir Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan TV qaranka Soomaaliland degmada Boon.